markay dadku soo baxaan buu rasuulku yidhi xagga dhawaaq baa ka imanaya xagga ilaahay. Markaasaa la odhanayaa ilaahay wuxuu odhanayaa cibaadii addoommahaygiiow, min maalinkaan ina abuuray ilaahda adduunyada ka imanayseen oo aad ku hadlaysaan oo dhanna waan maqlaayey, waxaad samaynaysaan oo dhanna waan u jeeday, waan ii aamusnaa. maanta waa maalintaydii aamus waana argoosanayaa baa ilahay odhanaya. ayna aladiina akaluu risqii wacabaduu hayrii, markaasuu ilahay odhanayaa miyay kuwii arsaaqadayda cunaya kayrkayna caabudaayey, kuwii doollarka caabudaya doollarka salaaddu ku dhaafaysa mee, ilaa cibaadadu sanab keliya maahine maay. haddaad qabiilkaaga aad islaamnimada iyo qabiilkaaga qabiilkaagu agtaada ku weynaado, cabdulqabiil baa tii cabdullaahi mati tacisa cabdu diinaari waa dirham buu nebigu yidhi. addoonka diinaarka iyo dirhamka caabudayaa khasaaro hoogay buu rasuulku yidhi. shahawaadkaaga haddaad caabuddo cabdu shahawaad baa tahay, ka qabiilkiisa u ficiltamaya islaamnimadii daaqadda ka saaray ee qabiil ku bedishay kaasina waa cabdulqabiile weeyaan. man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu buu rasuulku yidhi. ninka camalkiisu dib u dhiga maalinka qiyaamaha nasabku ka dhashay hore u dhiga maayaan buu rasuulku yidhi. ha u ficiltamin reetolka, waxba kuu tari maayaan, ifkanay wax kuu tarayna aakhira waxba kuu tarayaan. ifkanay naafici weyda qabyaaladii oo ummaddeeni iyo dalkeeni baabiise, ma aakhira wax kuu tari markaas? xamiyadda iyo jaahilinimadaas ka saarno. man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, ninka camalkiisu dib u dhigu la hadho nasabkiisa hore u dhigi maayaan buu rasuulku yidhi sallallahu alayhi wasallam. nebiga nin baa u yimid oo yidhi ninka xamiyad u dagaalamaya iyo ninka u dagaalamaya buu yidhi shujaacad raganimo iyo geesinimo iyo ninka qabyaalad u dagaalamaya iyo maa fii sabiili illaahi jawaamicu lxikam baa la siiyey rasuulka. xikmad buu ku jawaabo, wuxuu yidhi ninka u dagaalama iclaa kalimat illaah kaun baa la dartiya buu rasuulku yidhi. kuwa kale waa dabayl, waa dambas ay dabayl qaaday weeyaan waxoog ma jiraan bay ka dhigan tahay. marka ilaahay ninka u baahan ayna aladiina cabaduu hayrii ayna aladiina akaluu risqii wacabaduu hayrii buu ilahay odhanaya. aawee kuwii arsaaqadayda cunaya kayrkayna caabudayay, ayna hum arsaaqadda ilaahay buu cunaayey, nicmadda ilaahay buu dhex dabaalanaayey, ilaahayna adduunyada uu ku caasinayay, bal reetolkii dartiid buu amarka ilaahay u jabinayay. aawee buu ilahay odhanaya waan argoosanayaa maanta aniguna. marka qofka hadduu macsiyada ku talex tago ma baxsanayo walaalayaal, ma baxsanayo. adduunyada intuu nool yahay waa loo sii ta dheerayn, laakiin ma dheeraanayo arrintiisu, ma dheer looma dheeraanayo. laa mucaqiba lixukmih alaysa allahu bicasiizin dintiqaam, alaysa allahu biaxkami alxaakimiin, alaysa allahu biaclama bima fii suduuri alcaalamiin.